maanta waxaa noo yeeray guddiga dabagalka iyo hatida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu qalanay guddoomiye Mustafa iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga hadalay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo. Su-aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su-aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen, anagu su-aal baan uga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dasaal isku dabagalo, hay-adaha dowladda lala xisaabtamo, baarlamaanku waxa weeyaan nimankii sharci dejintii ay la socdaan madaxda waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qabdan la saxo, wixii xun la iska qabto. Marka runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guri noogu dhammaatay, waan isfahamnay wixii muxuu ahaa talaabo soo siinay, wixii dib baan uga hadli doonaa insha allah, socodku socon doonaa, waan socon doonaa insha allah. Idinkuna saxaabada aad baad umahadsantihiin. Mudane maareeye ugu horey waa kusoo dhaweyneynaa, waa la socotaa waxa timaarayaha maa shidaalka ee Soomaaliland, waa la socotaa waqti xaadirkan xaaladda shidaalka meesha uu marayo, haamihiina kaydkii shidaalkan waxa ku jira kaydad badan baa yaala. Maxaad shidaalka u soo deyn la-aad yihiin ood u haysataan, maadaamaad arkaysaan in shidaalkii waxay shirkada Tarafagura u xiran tahay in shidaalka iyadu kaligeed keento?